مقال كان تابركة وحا صوصاري أسالم أكسس تايلاند ومقال حمبارسن حقود أهانيت وحا ومقال كان كهالله يوما هنمد أدقما تلو شرعي لو منا استعمالك رسيداس حداد وح سؤال كقب تو بروسيس كقوان كحالد دقو حوتينيمو فلن لحرير AAT kusoo dhawow hordhaca tababarka go'aanka xaaladda qaxootinimo ee ay qabanayso Asylum Access Thailand maanta waxaan ka hadlaynaa processka go'aanka xaaladda qaxootinimo ama waxaan ugu yeerno RSD RSD waxa uu ka kooban yahay tilaabooyin badan oo kala duwan ma jiro waqti xadidan oo loogu talagalay dhammaan processka RSD muddada uu kiiska saqaadanayo wuu kala duwan yahay waxaad la hadli kartaa officerka kiisaska qaabilsan ee AAT si aad u hesho fikradda guud ee sugitaanka waqtiga kiiska tilaabada koobaad waa inaad codsi ku xareysato xafiiska UNHCR ee Thailand kana codsato in lagu diiwaangeliyo magangelyo doon ahaan meelaha lagaala soo xiriiri karo iyo dokumentiyadaada waxaad ku ridi kartaa sanduuqa ku yaala dibadda xafiiska UNHCR isbuucyo kadib waxaa kula soo xiriiri doonta UNHCR si aad u tagto sidoo kalena lagaaga qaado wareysiga diiwaangelinta haddii ay UNHCR kula soo xiriiri weyso 8 isbuuc gudahood fadlan imow xafiiska AAT si aad ula kulanto ofisarku caawiya waxaa lagu sheegi doonaa inaad soo qorto qoraal isdiiwaangelin ah qoraalkani waxa uu ka koobnaan karaa 3 ama 4 bog waxay soo koobaysaa sababaha ugu muhiimsan ee aad uga soo qaxday waddankaaga waxaad qoraalkan ku qori kartaa luqadaada marka aad qorayso qoraalka isdiiwaangelinta fadlan ku dar qodobada soo socda sababta aad uga soo tagtay waddankaaga maxaad uga cabsanaysaa inaad ku laabato waddankaaga maxaad u malaynaysaa inay dhacayaan haddaad ku laabato waddankaaga iyo sabab miyay jiraan wax hadda ka hor kugu dhacay taasoo aad ka cabsanayso inay mar kale kugu dhici doonaan ku dar dhammaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee kugu dhacay adoo soo koobaya waa fikir wanaagsan inaad qorto tan ka hor intaadan tegin wareysiga diiwaangelinta si aad u hesho waqti aad kaga fikirto waxaad rabto inaad dhahdo haddii aadan wax qori karin ama akhrin karin UNHCR ayaa kugu caawin karta inay kugu qorto sheegashadaada inta lagu guda jiro wareysiga diiwaangelinta marka aad qorayso sheegashadaada aad bay muhiim u tahay inaad daacad tahay sidoo kalena caddahay waxa aad qorayso haddii ay hadhow UNHCR hesho inaad ku kala hadashay waxa aad ku qortay waraaqdii diiwaangelinta tani waxay dhibaato u keeni kartaa kiiskaaga waxayna saameyn kartaa kalsoonida lagugu qabo waxaan hadhow tababarka kaga dhex hadli doonaa waxa ku saabsan aaminaadda haddii aad gudbisay waraaqda isdiiwaangelinta taasoo aadan adigu qorin ama aadan fahmin sidoo kale aad ku qortay warqadda dhexdeeda waxa aan run ahayn ama aan caddayn waxaad qori kartaa warqad kale kuna xareyn kartaa UNHCR haddii aadan hubin waxaad ku dhex qori lahayd waraaqda isdiiwaangelinta markaa kadibna aad ogaato inaad kaga tagtay dhacdo muhiim ah waxaad qori kartaa waraaq kale kuna xareyn kartaa UNHCR haddii aadan hubin waxaad booqan kartaa ofisar qaabilsan kiisaska ee laga helo AAT si aad ugala hadasho waxyaabaha aad u malaynayso in la rabay inaad ku darto waraaqda isdiiwaangelinta intaas kadib waxaa lagu siinayaa kaarka UNHCR waa muhiim inaad kaarkan si wanaagsan u ilaaliso markasta hayso hubi inaad cusboonaysiiso kaarkan inta uusan dhicin ka hor diiwaangelinta kadib waxaa lagu siin doonaa taariikh aad marayso wareysiga go'aanka xaaladda qaxootinimo wareysiga go'aanka xaaladda qaxootinimo waa marka ay UNHCR qiimeynayso in aad qaxooti tahay iyo in kale muddada la sugayo wareysiga go'aanka xaaladda qaxootinimo wuu kala duwan yahay waxaad la hadli kartaa ofisar qaabilsan kiisaska oo laga heli karo Asylum Access si aad u hesho fikirka celceliska waqtiga la sugayo markaad dhammayso wareysigaaga go'aanka xaaladda qaxootinimo waxaad u baahanaysaa inaad sugto go'aanka midda kale muddada la sugayo go'aanka wuu kala duwan yahay waxaad la hadli kartaa ofisar qaabilsan kiisaska si aad u ogaato celceliska muddada sugitaanka Marka go'aan la gaaro, UNHCR waxay ku wargelin doontaa in lagu aqoonsaday qaxootinimo ama codsigaagii la diiday. Haddii lagu aqoonsado qaxootinimo, waxaa laga yaabaa in lagu tixgeliyo dib u dejin waddan saddexaad.
ogow in dhammaan qaxootiga la aqoonsaday aysan xaq u wada lahayn dib u dejin. UNHCR uma tixgeliso dib u dejinta inay tahay xuquuq. Guud ahaan, wadamada sida Maraykanka iyo Kanada ayaa boosas tira yar ugu deeqa UNHCR si ay dib u dejin ugu sameeyaan qaxootiga u baahan dib u dejinta. Wadamadaas waxay yeelan doonaan go'aankooda u gaarka ah in aad wadankooda uga qalanto dib u dejin iyo in kale. UNHCR ma gaarto go'aankan, sidoo kale kuma khasbi karaan wadan in uu dib u dejin ku sameeyo. Haddii lagu arko in aad u qalanto dib u dejin, waxaad mari doontaa proses kale oo ay ku marinayso safaaradda wadankaas uu ku leeyahay Thailand. Ogow, inta muddadaas lagu guda jiro, waxay dowladda Thailand weli ku aragtaa qof sharci darro ku jooga, si sharci ahna uma shaqaysan kartid. Sidaa daraaddeed, waxaad halis ugu jirtaa in lagu xiro. Haddii codsigaaga la diido, waxaa lagu siin doonaa warqad sharxaysa sababta lagu diiday. Waxaad haysan doontaa 3 bari aad ku xarayso abiil. Haddii aadan soo xaraysan abiil, kiiskaaga waa la xiri doonaa. Xaalado xadaysan ayaa kiiska dib loo furi karaa. Si kastaba, kani ma aha proses fudud. Hadday tani dhacdo, AAT waxay kuu sharxi karaan ikhtiyaarada kuu furan. Marka fadlan na soo booqo ama na soo wac. Hadda, waxaan ka hadlaynaa qeexida qaxooti. Tani waa muhiim in la fahmo, waayo UNHCR waxay qiimeynaysaa kiiskaaga ayagoo ku salaynaya in aad buuxiso dhammaan qaybaha qeexida qaxootinimo. Laakiin intaanan bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaan idin sheego taariikh yar ee ku saabsan meesha qeexida qaxooti ka timid. Qeexitaanka qaxooti waxaa lagu soo saaray heshiiskii qaxootiga ee 1951 iyo nidaamkiisa 1967 ee la xiriira xaaladda qaxootiga. Waxaa sidoo kale tani loo yaqaanaa heshiiska qaxootiga ee UN. Markii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, dhacdo loo yaqaano Holocaust ayaa sababtay dhimashada in ku dhow 6 milyan oo Yahuuda. Guud ahaan, 11 milyan oo qof oo ka soo jeeda qoomiyo kala duwan ayaa dhintay inta lagu guda jiray xasuuqan. Malaayiin qof ayaa ka soo qaxay Yurub si ay uga baxsadaan tacaddiga loo geysanayo. Jawaab ahaan, wixii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waddamo badan oo kala duwan ayaa sameeyay waxa aan hadda u naqaano qaramada midoobay. 1991, xubno ka mid ah qaramada midoobay ayaa saxiixay heshiiska qaxootiga, kaasoo dhigaya in dadka ka soo qaxaya waddankooda tacaddi dartiis in la siiyo magangelyo caalami ah. Heshiiska qaxootiga waxaa ka mid ahaa qeexitaanka qaxooti si loo go'aamiyo cidda u baahan magangelyo caalami ah. UNHCR waa qayb ka mid ah UN, taasoo dhowrta heshiiska qaxootiga ee UN-ta. Thailand maynan saxiixin heshiiska qaxootiga ee UN. Tani macnaheedu waa in UNHCR shaqadeedu tahay inay qabato prosesska RSD ayna go'aamiso cid soo hoosgalaysa qeexitaanka qaxooti. Magangelidoonayaasha iyo qaxootiga kuma haystaan wax ammaan gaar ah gudaha Thailand. Maamulka Thaiga ah waxay u arkaan ajnabiga aanan haysan dalku galka. Tani waxay sidoo kale khusaysaa magangelidoonka iyo qaxootiga. Sidaa daraaddeed, magangelidoonayaasha iyo qaxootiga xaq uma lahan inay shaqaystaan, waxayna halis ugu jiraan in la xiro. Thailand marmar dhifa ayay masaafurisaa magangelidoonayaasha iyo qaxootiga ama xitaa kiisaska la xiray. Waxay u muuqataa inay ogol yihiin mabda' ah in aan dib la isku celin, kaasoo ah sharci caalami. Si kastaba ha ahaatee, kiisaska qaarkood ee la xiriira siyaasad ama kiisaska xasaasiga ah waxaa laga yaabaa inay Thailand tarxiisho magangelidoonayaasha iyo qaxootigaba. Marka la qiimeynayo kiiskaaga, UNHCR waxay go'aaminaysaa inaad la kulmayso qeexitaanka qaxootiga iyo in kale. Waa muhiim inaad u fahanto qeexitaanka qaxootinimo sida ay u kala horeeyaan, sababtoo ah waxay kugu caawinaysaa inaad go'aamiso qaybtee kiiskaaga ka mid ah oo muhiim u ah UNHCR. Waxaan u qaybinay qeexitaanka qaxootiga 8 qodob oo muhiim ah. Waa inaad la kulantaa dhammaan 8 qodob ee muhiimka ah si lagugu aqoonsado qaxooti. Qodobka ugu horeeya, waxaad dibadda ka joogtaa waddankaaga. Ilaalada caalamiga ah waxay ku qusayn kartaa kaliya haddii aad waddankaad u dhalatay dibadda ka joogto. Qodobka labaad,
waxaad si dhab ah uga cabsanaysaa inaad ku laabato waddankaaga. Waxaad ka cabsanaysaa ku laabashada waddankaaga. Qodobka saddexaad, waxaad haysataa sabab fiican sidoo kale la rumaysan karo inaad cabsanayso. Marka laga soo tago inay ku hayso cabsi xaqiiqda ku salaysan ku laabashada waddankaaga, waa inaad sidoo kale haysato sabab fiican sidoo kale la rumaysan karo inaad cabsanayso. Tani macnaheedu waa in sababaha aad u cabsanayso ahaadaan kuwa lagu kalsoonaan karo. Waxaa waajib ah inaad qabso cabsi xaqiiqda ku salaysan. Qodobka afaraad, waxa aad ka cabsanayso waa wax run ahaantii halis ah. Tani waa inay ahaato wax ka badan in lagu takooro ama lagu dhibo. Waxa aad ka cabsanayso waa inay ahaadaan wax aad nolosha ku weynayso, tirdil, kufsi, in xurnimada laga qaado ama lagula dhaqmo qaab aadan noloshaada u dulqaadan karin. Qodobka shanaad, waxay waxani kugu dhacayaan diintaada, dhalashadaada, fikirkaaga siyaasadeed dartiis ama kamid ahaanshahaaga koox ka gaar ah bulshada. Waa inaad qodobkan dhexdiis ku muujisaa in sidan xun ee lagula dhaqmay sabab u tahay wax la xiriira diintaada, dhalashadaada, asalkaaga iyo fikirkaaga siyaasadeed ama kamid ahaanshaha koox ka gaara bulshada. Ma ahan mid kugu filan in si xun lagula dhaqmay kaliya ama in lagu dhibaateeyey. Waa inaad muujisaa in sidan lagula dhaqmay ay la xiriirto waxaan ugu yeerno sababaha heshiiska. Qodobka lixaad, dowladda ayaa ku dhibaataysay ama dowladda kuma ilaalin karto. Waa inaad caddaysaa in ay dowladdu si toos ah ku dhibaataynayso ama haddii dowladdu aanan si toos ah ku dhibaataynayn, waa inaad caddayso in dowladdu amnigaaga sugi karin ama ku ilaalin karin. Qodobka toddobaad, waa inaad muujiso inaysan kuu suuragelayn inaad u guuri karto ama ammaan ku heli karto qayb kale oo ka mid ah waddankaaga. Ma aha mid kugu filan inaad muujiso inaadan ku noolaan karin magaalo ama tuulo gaar ah. Waa inaad muujisaa in haddii aad ku laabato waddankaaga aysan jirin meel amni kuu ah inaad ku noolaato, ama hadday jirto meel amni ah oo aad ku noolaan karto waddankaaga, waa wax loo sababayn karo inaad u guurto meeshaas. Qodobka sideedaad, waa inaad muujiso in haddii aad ku laabato waddankaaga la kulmi doonto mustaqbalka waxyeello daran haddii horaan lagu soo waxyeeleeyey. Tani waa muhiim inaad u sheegto UNHCR. Si kastaba ha ahaatee, waxaad weli u baahan tahay inaad muujiso in haddii aad ku laabato waddankaaga la kulmi doonto waxyeello daran. Mar kale dul marno qodobada qeexitaanka qaxootiga. Waxaad dibadda ka joogtaa waddankaaga. Waxaad si dhab ah uga cabsanaysaa inaad ku laabato waddankaaga. Waxaad haysataa sabab fiican oo la aamini karo inaad cabsanayso. Waxaad ka cabsanayso waa wax halis ah. Waxaa lagu takoorayaa oo lagula dhaqmayaa qaabkan sababtoo ah waxaa jira wax aad kaga duwan tahay dadka kale ee ku dhex nool waddankaaga gudihiisa. Dowladda ayaa dhib kuu geysatay ama dowladdu kuma siinayso ammaan ama ma rabto inay ku siiso ammaan. Kuma aha suuragal inaad u guurto ama amni ku hesho qayb kale oo waddankaaga ah. Waa inaad muujiso haddii aad ku laabato waddankaaga inaad mustaqbalka la kulmi doonto waxyeello halis ah. Tani waa dhammaadka qaybtan. Hadda waad garanaysaa qodobada qeexitaanka qaxootiga. Ka qayb qaado su'aalo raacsan qaybtan. Is aragti dambe iyo qaybta xigta. Qaybta labaad, doorka Asylum Access Thailand. Soo dhawow mar kale, maadaama aad hadda taqaano sida UNHCR ay u qiimeynayso kiiskaaga, aan ka hadalno sida ay Asylum Access Thailand ku caawin karto. AAT waa urur gabi ahaanba ka madax banaan UNHCR. AAT kuma xirna UNHCR ama urur kale oo adeeg ka bixiya Thailand ama dowladda Thai-ga ahba. AAT waxay leedahay sharci kalsooni ilaalin ah. Wax kasta oo aad u sheegto waxaa loo hayn doonaa si kalsooni ku jirto. Marka lagu daro
turjumaanadeena waxa kale oo laga ilaalin doonaa xubnaha kale ee qoyskaaga xitaa haddii kiis wadaagtaan sidoo kale kiiskiinu isku lambar yahay waxaan macmiil kasta oo la kulmi doonaa si gaar ah xitaa haddii aad xafiiska isla timaadaan xubnaha kale ee qoyskaaga waxba lama wadaagi doono xubnaha familka dhexdooda adigoo aadan nasiin fasax buuxa oo aan sidaas ku sameyno AAT waxay leedahay saddex kooxood oo ka shaqeeya saddex meelood kooxda sharciga kooxda arrimaha bulshada kooxda u doodidda nidaamka dhammaan adeegyada aan bixinno waa bilaash adeegyada sharciga meesha ugu horeysa ee aan ka hadli doono waa adeegyada dhanka sharciga AAT waxay bixisaa talooyin bilaash ah iyo xog ku saabsan habka go'aanka xaaladda qaxootinimo kuma weydiin doono wax lacag ah oo ku saabsan adeega aan bixinno kuwa badan oo shaqaalaheenna ah waa tabarruceen taasoo macnaheedu yahay inaysan qaadan wax lacag ah AAT uma samayso qof kasta kiiskiisa ofisar u gaara qof kasta oo hela adeega AAT ma ahan inuu helayo ofisar kiiskiisa u gaara maadaama ilaheenna dhaqaale cayiman yihiin AAT ma hayso awoodda ay ugu samayso qof kasta ofisar u gaara kiiskiisa laakiin maadaama aadan haysan ofisar kuu gaar ah ma ahan macnaheedu inaanan ku caawin karin waxaan tababaro siinaa dad aad u badan waana mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee aan ku caawinno macaamiisheenna waxaan kaloo leenahay maalin shaqo ee rugta sharciga taasoo qof kasta uu iman karo xafiiskeenna si uu ula hadlo ofisar kiisaska qaabilsan 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo kiisaska qaarkood AAT waxay maangeliyo doonka u samaysaa ofisar u gaara kiiskiisa tanina macquul uma aha qof kasta maxaa yeelay AAT waxay leedahay awood xaddidan sidaa daraaddeed AAT waxay leedahay shuruudo adag oo ay ku qiimeynayso inaad u qalanto ugu dambayntii waxaan isku dayi doonaa inaan caawino qaxootiga ama maangeliyo doonayaasha kuwaasoo ay haysato dhibaato xagga amniga ee gudaha Thailand AAT waxay kaydisaa qoraal marka soo aad soo booqato waxaa laga hadlay iyo wixii dokumentiyo ah oo aad soo gudbisay qaabkan waxaad kula hadli kartaa ofisar kasta markaad timaadid wayna ku caawin doonaan arrimaha bulshada meesha labaad waa arrimaha bulshada qaybta arrimaha bulshada waxay bixiyaan xog iyo tababaro oo aanan la xiriirin arrimaha sharciga taasoo khusaysa sidoo kale anfacaysa macaamiisha AAT tusaale ahaan arrimaha bulshada waxay kugu xiriirin karaan adeeg bixiyayaal kale kuwaasoo kugu caawin kara caafimaad dhaqaale iyo guriyeyn siyaasadda ama u doodidda meesha saddexaad waa siyaasadda ama u doodidda waxaa ka mid a in loo hadlo iyadoo la matalayo maangelidoonayaasha iyo qaxootiga lalana hadlo dowladaha iyo xubnaha caalamka si loo rumeeyo xuquuqda qaxootiga ee Thailand tani waa dhammaadka qaybtan qaado bareeg degdeg ah kana shaqee su'aalaha qaybta saddexaad shuruudaha guud ahaaneed ee dedejinta hambalyo waxaad soo gaartay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalka tababarka qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dedejinta broseska kiisas dhif ah sidoo kale soocan ayaa laga yaabaa in ay UNHCR u dedejiso qofka UNHCR waxay leedahay shuruudo adag oo ay kiis ku soo dedejiyaan sababtoo ah marka kiis la dedejiyo waxaa suuragal ah in qof kale kiiskiisa la dib dhigo tani macnaheedu waa in inta badan maangeliya doonayaasha sugaan waraysigooda shuruudaha dedejinta way kala duwanaan karaan waqtiga dartiis waa inaad la xiriirtaa AAT si aad u hubiso inaad hayso xogta saxda ah ee markaas jirta taasoo ku saabsan shuruudaha dedejinta ee UNHCR maangeliya doonka iyo qaxootigu waxay kiiskooda ku dari karaan dad kale tanina waa waxaan ugu yeerno midaynta qoyska haddii qof lagu soo daro kiiskaaga waxaa loogu deeqi doonaa waxaan ugu yeerno xaaladda ku tiirsane ama ku soo biire waxay helayaan mid lamida xuquuqda iyo wax kasta kale uu helayo madaxa codsadaha waxaa tani tusaale u noqon karaa
hadii mid kamid caruurtaada oo ka hooseeya 18 sano ka soo joogi jiray waddankaaga sidoo kale yimid Thailand adiga kadib ama hadii aad guursato Mangaladon kale inta aad halkan joogto sidoo kale aad rabto inaad kiisaska isku darsataan haduu qof kale yimaado Thailand adiga kadib sidoo kale uu daneynayo inuu ku soo biiro kiiskaaga waxaad u baahan doontaan inaad UNHCR u qoratan waraaq shakhsiyeed qeexaysa rabitaankiina inaad isku darsataan kiisaska iyo sababta UNHCR waxay u baahanaysaa inay hubiso in labada qofba raali ka yihiin in la isugu daro sidoo kale taasi ay tahay mid ku haboon xaaladda lagu jiro mararka qaar ka hor inta aadan kiiskiina isku darsan UNHCR waxay mid kasta weydiin doontaa inuu gaarkiisa u soo maro prosesska RSD tani macnaheedu waa in qof kasta gaarkiisa u soo dhameeyo wareysiga RSD helana natiijadiisa marka hore tani waxay badanaa dhacdaa haddii xaaska ama ninka ay midkood dib ka yimaadaan tani ma khusayso caruurta ka yar 18 sano aan ka ahayn inay sharxaan sheegashadooda u gaarka ah ee xaaladda qaxootinimo haddii labada qofood midkood loo aqoonsado qaxootinimo marka qofka kale ee aan la aqoonsan wuxuu ku darsan karaa kiiska qofka qaxootinimada loo aqoonsaday wuxuu noqonayaa ku tiirsanaha qofka la aqoonsaday waxaa kaloo laga yaabaa inaad martaan wareysiga mideynta qoyska taasoo ah halka UNHCR ka qiimeyn doonto in xiriirkiina yahay mid jira wareysigan dhexdii UNHCR waxay qiimeynaysaa qaabka iyo muddada uu socday xiriirkiina habka nolosha ee waddankii iyo Thailand dhexdeedaba wixii dhaqaale sharci ama mas-uuliyadda bulshanimo ee uu qaado qofka hoggaamiya kiiska iyo liidasho gaar ee uu qabo codsadaha ama xaaladda ku tiirsanaha sponsorka qoyska haddii uu jiro qof qoyskaada ka mida sida xaas waalid ilmo ama qaraabo kuu dhow ee jooga waddan kale oo ay halkaasi ammaan kuu tahay inaad ku noolaato waxaad hubin kartaa in lagu sponsori karo si aad ugu biirto ayaga waddamo kala duwan waxay leeyihiin habab kala duwan ee xagga fiisaha marka waxaad u baahanaysaa inaad raadsato lawyer immigrationka ee jooga waddanka aad rabto inaad tagto weydiisana inay ku caawiyaan ofisarada kiiska ee AAT kuguma caawin karaan inay kuu xareeyaan sponsorka qoyska maadaama aysan ka mid ahayn prosesska go'aanka xaaladda qaxootinimo waxaad weydiin kartaa qof ka mid ah qoyskaaga inuu tani baaritaan ku sameeyo waddanka uu ku nool yahay ayaga ayaa soo ogaan kara hadday macquul tahay in la xareeyo sponsorka qoyska ma saameynayo sheegashada xaaladdaada qaxootinimo ee UNHCR waa waddo sideedaba ka duwan taasoo aad raadsan karto haddii ay tahay ikhtiyaar kuu furan adiga kani waa dhammaadka tababarka haddii aad qabto wax su'aalo ah ee ku saabsan prosesska xaaladda qaxootinimo ama mawduucyada lagaga hadlay muuqaalka tababarkan fadlan nala soo xiriir ha ilaawin inaad qaadato su'aalaha tijaabada kama dambaysta ah kabunkaa